kumanaanada ayaa saaka arooryadii hore u dareeray doorashada golayaasha deegaanka magaalada Berbera. Dadka ayaa waxa ay ku jiraan safaf dhaadheer oo ay doonayaan codkooda inay ku bixiyaan doorashada golayaasha deegaanka. Culays iyo cidhiidhi fara badan ayaa ka muuqday qaar ka mid a goobaha ay dadku codkooda ay ka dhiibanayeen. Ciidamada booliskuna waxa ay la tacaalayeen kumanaanka dadka ee goobahaasi soo cidhiidhiyey. Komishinka qaranka ayaa iyaguna ku mashquulsan howl socosiinta howlaha doorashada golayaasha deegaanka ee magaalada Berbera. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo weliba wasiirka wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada oo ila sadan xubno ka socda komishinka qaranka iyo weliba maamulka degmada Berbera ayaa iyana dadka kala qayb galay howlaha doorashada, isla markaasina codkooda ka dhiibtay goob ka mid a goobaha doorashada ee dadku codkooda ay ka dhiibanayaan saaka. Waxaan hambalyaha kan ugu dirayaa dadka saaka soo kalahay ee kiyuga haysta si codkooda ay u bixiyaan. Waxaan leenahay hambalyo, maanta waa maalin aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad inoogu qiimo badan. Waxaan u soo baxan inaynu doorano mas-uuliyiinteen inooga mas-uul ka noqon doonta dowladaha hoose. Waa arrin aad u qiimo badan, waa xaqu muwaadinku leeyahay inuu doorto cidda matalaysa ku matalaysa halkaas. Waxaa loo baahan yahay inaynu ilaalino nidaamka, inaynu ilaalino nabadgelyada si wanaagsan bay noogu socotay ilaa iyo hadda. Guud ahaan doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Saaxiid ayaa isu mar qura si weyn uga wada bilaabatay saaka arooryadii hore magaalada Berbera iyo nawaaxigeeda iyo weliba goobaha kale ee ka baxsan magaalada Berbera ee deegaanada ku xeeran. Ma jiraan wax dhibaata oo weyn oo ilaa ayaa hadda la sheego marka laga reebo dadka qaar oo ka yara cabanaya goobaha oo gacan culays uu ka jiro qaarkood. Kiyuga si fiican baan ugu jirnaa, aad iyo aad baan u fiicannahay alxamdulilah rabbil caalamiin. Wax isdilaya iyo wax isqabsanaya midna ma lihiin. Waxaan ka codsanaynaa maxay tahay qoladaha wadanada ee naga horeysa inay si degdega gacanta loo wadaan magaalada wada ka kulusha magaalooyinka kale oo ay ka yaraa kulusha cadceeda xagga cadceeda in gacantana loo dedejiyo. Guud ahaan jawi nabadgelya ayaa ilaa iyo hadda ku socotaa doorashada golayaasha deegaanka waqtigan oo haatan ku dhow dhow 12-kii duhurnimo. Guud ahaanba goobaha codeynta ee gobolka Saaxiil ee jiidaha iyo deegaanada kala duwan ee gobolka ayaa lagu soo warramayaa in howlaha doorashadu ay si fiican uga socdaan. Cabdisalaam Xariir, Berbera.